Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa soo dhaweysay doorashada hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Jaaliyadda Hirshabelle ee dalka Sweden ayaa ka rajeeyay madaxa cusub inay wax badan ka qabtaan xaaladda durufeysan ee ka jirta deegaanka ka tirsan Hirshabelle, iyagoona ugu dambeyn hambalyo bogaadin u diray Madaxweyne Cali Guudlaab Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Sheer. Waxaan ku noolahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii loo doortay Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne Franka iyo dhammaan xildhibaanada waa u hambalyeynayaa. Waxaana mustaqbalka ka rajeynaynaa mataqaanaa in ay xagga nabadgelyada iyo wadooyinka ay noo sameeyaan hambalye iyo bogaadin ayaan mataqaanaa u rajeynayaa. Halkan waxaan hambalye uga dirayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan ka mid nahay shacabiga halkan degan ee Soomaalida ee aada u jecel madaxweynaha ku-xigeenka waxqabadkooda yaqaana. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad soo celiso warshadii sankorta midda labaad, waxaanu nahay macalimiin halkan joogta, waxaanu kala shaqayn doonaa sidii dhalinyaradeena aad maanta ugu samayn lahayd xirfado ay ku shaqaystaan sida makaaniga, laxaamada, waxyaalo badan. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan u rajeynaynaa insha Allaahu bashbash iyo barwaaqo kuwii dalka kusoo jiido oo isu keeno ummadda Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigo. Intaas aan ugu tahniyeynayaa. Waxaan leeyahay 4 sano soo socota, 4 ayaa naga khasaartay marka Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Yuusuf Hagar Dabageed. Waxaan ka codsanaynaa 4-tii naga tagtay inaysan noqon 4 soo socoto. Waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro, amni darri iyo baahi caafimaad darri, waxyaabo badan oo isugu tagay gobolka. Marka Hirshabelle waxaan maaragtaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii ka saari lahaa dhibaatada 4 sano oo aan soo dhaafnay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka Hirshabelle ama goboleedka Hirshabelle, madaxweynahiisa Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankiisa. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah inay noqdaan maamulkii lagu nasto lagu nagaado. Waxaan rabnaa Hirshabelle wax badan ay fadhiid ahayd, waxaan rabnaa inay kacdo Hirshabelle ay noqoto maamulada maamulka u horeeya. Taasna waxaan ka rabnaa walaalkeen Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle cusub. waxaan ka baryay Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ina garab galo caafimaad iyo kheer. Anaga oo duceynaynaa insha Allah bin Ilaahi Kariim guul iyo goonima ku leenahay Cali Guudlaawe. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub maamulka Hirshabelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Waxaan ku naqaanaa nin inuu yahay daacad ah, diin leh, dadnimo leh, dadka reer Jowhar iyo dadkiisa dhanba ay wada jecel yihiin. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.